open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waa run, magacayguna waxaa la yiraahdaa George, waxaa jira 12 sano, waxaan ku noolahay Australia, nolosheydana aad bay u wanaagsaneyd. Haddaba hal maalin waxaa dhacday arrin lama filaana. Dhinacaana waxaa iga xigay webi, waxaa arkay nin oo suxun loo dilay, mindi lagu qalay, jilida xataa way ka soo dhici gaartay. Waa u soo dhawaaday, waxaan ku yiri, warhaydan fiican tahay Neo, ma ku caawiyaa? Wuu jawaab waayey, aniga waa fahmi waxaa isiri, wuxuu u hadli lahaa xanuun badan amuu hayaa. Wuxuu igu yiri, war maan dhacayo xunka, haddaan ku dilaya, aniga aqoon miyay leedahay? Wuu igu soo ordaba ninkan mindi uu watay, haddaan ku jarjaraya meel galbal, haddaa ninta. Aad baan uga xumahay runtii sababtoo ah waa dhacay, ninkana mindida uu ila soo dulfuulay. Wuxuu igu yiri, war hadda uu ku dilaya, saaxiib ma iga qalaysid? Markii dambana waxaa jilibka iga dhacay, waana suuxay ninkaana mindida shaq. Jiliyuhu iga geliyo waana suuxay. Waxaan soo naaxay anigoo cusbitaal jiifo, ilaa amarkiis waa badbaaday. Haddaba, nin booliis ay hortaagnaa wuxuu igu yiri, raheedhasi wax u dhaceen, madax kalajaan. Markaasa wuxuu igu yiri, niyo nin baa isoo weeraray, ninkina jilibku wax iga dhufta, anigana waa suuxay, mindida saasuu iga geliyo keliya. Okay, dhimmala hadda waa badbaaday. Aniga maalinta wixii ka dambeeyay waa soo guuray, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabey like saara, Holax Somali TV-na haddaa ku cusub tahay. Subscribe dhe, gambaleelkana furo, si markaan wax soo dhigayo waxba ku dhaafin. Kunkii wax yaraa nooga dhiman na gaarsii ilaa maanta mahadsanid.